munaasabadan oo ahayd mid siyaasad sare loo soo gaasimay kana dhacday jaamacadda Camuud ayaa waxa soo qaban qaabiyay kulliyadda IT-ga jaamacadda Camuud waxana ahayd soo bandhig lagu soo bandhigayeen ardayda kulliyadda ka tirsan ka koobnayd qaybaha soo socda Bachelor of IT, Business IT iyo Diploma IT waxana halkaas lagu soo bandhigay sistemyo ku shaqeyn iyo Visual Basic oo markaas ay ardaydu ay u sameeyeen dugsiga obaya sidoo kale waxa goobtaas lagu soo bandhigay online registration oo lagu sameeyay programka PHP intee munaasabadaasi socotay ayaa waxay kale ardayda ay soo bandhigeen diiwaangelinta shaqaalaha iyagu markaas ay ku sameeyeen programka loo yaqaan Java mid ka mid ah ardayda kulliyadda IT-ga jaamacadda Camuud ayaa isagana waxa uu soo bandhigay networking uu sameeyay jaamacadda Camuud isla markaasina uu ku sameeyay programka loo yaqaan Backtracer kadib markuu dhamaaday bandhigga ardayda ay soo bandhigayeen programada kala duwan mid ay si aad ah u soo jiitay mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ayaa ardaydii ugu ka soo qaybgalay bandhiggaasi ayaa waxa halkaas uga horeyntii ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Camuud Professor Salebaan Axmed Guuleed ayaa waxa ardayda uga mahadnaqay dadaalka ay muujiyeen iyo programada ay soo bandhigeen sidoo kale waxa ina halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud waxana hadaladoodii ka mid ahaa ardayda ka baxaysa iyagu waa bay ka baxayaan oo runtii iyaga waxan ku dardaaraya kulley marka ceremony graduation kara waxba la soo dhan doonaa laakiin waxa weeye marka suuqa u baxdaan waa sabraysaan laakiin hadii aad meelaha uu gidaarka la soo yar fariisato wani wax buuran bal nooma dhigin hadda tilaabo hadda dhulkaas la dhacaysa oo ciidada shaqeynaysa maaha Camuud waa adiga ay shaqeynaya hal iyo goraale ha sare isku qaad waxaa kaloo yagna halkaasi kaalay dhiinka kulliyadda IT-ga jaamacadda Camuud iyo assistantiska kulliyadda IT-ga jaamacadda Camuud waxayna ka marakaceen senior IT senior BBIT junior IT junior BBIT diploma in information technology students Camuud University thank you for coming for this event this is the first time sophomores did I forget you It's because I love you very much. Dhamaan abaal baan wada hayna laakiin professor Diriyaan uu raaciye maadaama uu yahay first president for extracurricular professor ardayda ku hoos timaada ee dhinaca student affairs ka tirsan waxaan ku leenahay hadaan ay kulliyadda ICT-ga gudoomiye ku xigeenka student union-ka waana Mrs. Nimco waxaan kaloon ku leenahay sidoo kale waxa ayna kulliyadda IT-ga jaamacadda Camuud ugu soo kordhiyay laba faculty oo degree iyo kala computer engineering iyo waliba technical education waxa kulliyadda IT-ga jaamacadda Camuud ay ku soo kordhisay laba faculty oo master's program oo kala master of science and network security iyo master of IT in network security waana master tii ugu horeysay IT oo laga furay geyga Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliland oo ay ku guuleysatay jaamacadda Camuud